بسم الله الرحمن الرحيم. قال لي هذا هو علاقة دنك خولة قبستي كمبيوتر كان جاء مدير النقضي ما أنت عوان كان كبر السنين وحوه هاي عوان كان كبر السنين وحوه هاي واي شفت تولينكيس ما هي تهاي سببتا قفك يوسر كعمان نقضي قف يقانو كمبيوتر برت بروفيشنالة أما هن نقطة قف عادية أو استعماله محي مهم أتهاي إن أوجوره لينكيس إن أوجوره محي مهم أتهاي أوجوره ويندوز محي مهم أتهاي سؤال شاسع من الجواب تدينا هلا من دار كأنه هراء وحوهاي وحوكو صعب سناي سمنار كأنه هراء وحوكو صعب سناي بايثون كأنما إن شاء الله تعالى وحوكو صعب سنياي أكتب سيني Linux. Okay. What's Linux? Linux هو حاوي كان أوبن كور كمبيوتر كسر كمبيوتر كسر أوبن هاي. فضل عطك إسكادر جات وخصو هذا. فضل عطك إسكادر جات وخصو هذا. فضل عطك إسكادر هذا المقليدي جات وخصو هذا. أنا كحاوي أسكت يا. كمبيوتر كسيدي سوا. حلاها وحلاقة بيا الله وسوفتوير يهادوير بلاقة بيا الله. أيضا سوفتوير يو hardware loo qaybiyo ay aadana waxa leeyahay software ka waxa loo si kala qaybiyaa marka aanayna computer internal ahaan computer ka internal ahaan waxa loo qaybiyaa waxa loo qaybiyaa leeyahay laba qaybood ee labada qaybood waxa waaye midna waa software midna waa hardware software waxa la waxa la taaban kari laakiin shaqadiisa iyo waxa uu qabanayo la dareemi karo hardware waxa la waxa la kala taaban karo software ka marka asaga la si kala qaybiyaa laba loo kala qaybiyaa qayb waxa la system software laha qaybna waxa la dhaha application software qaybna waxa la dhaha application software ayaan laha waa ma farqi u dhaxay labadan inta badan maybe dadka inay qaana system software ka waxa la dhaha wixii ka shaqeysinaya computerka sabab waa in aan maanta meeti kan ku jirno computerkeega waxa aan ku shubo waxa la dhaha wixii ka shaqeysinaya ama operating system kaani karna system software waxa kala loo dhigi karaa waa OS ka computerkaaga masuulka inuu shaqeeyo sabta computer ka marka maanta computer HP aad soo gadatid ama Dell aad soo gadatid ama Toshiba aad soo gadatid waxa u baahan tahay waxa u baahan tahay marka Dell ama HP ama Toshiba aad soo gadatid waxa u baahan tahay software jamaashid wax ka shaqeysiyo ayaa u baahan tahay waxa saalo yaqaan marka system software waxaan ka hadlayna marka waa system software ka waa kan waa system software kan waa een system software ka marka asaga inta badan waxa ugu caansan inta badan la isticmaalo wuxuu noqon karaa waxa computer lagu shubaa ee Windows noqon kara wuxuu noqon karaa Linux noqon kara wuxuu noqon karaa Mac intaana ugu caansan inta badan marka maanta waxaan ka hadlayna waa Linux kan oo su'aasha aan ka jawaabayno ayaa meesha u soconayna qof walba u cadahay su'aasha ka jawaabayno su'aashaas marka su'aasha marka maxay tahay sababta qofka Windows uu ka guuray iyo Mac uu guuray Linux maxay tahay inta ogtiinba saddex wada farqi baa u dhaxeeya inta badan waxa la yiraahdaa Windows inta badan waxa waaye waa hawaye waa open hardware Windows Microsoft waxa lagu shuban kara hardware walba lagu shuban kara laakiin asaga waxa waaye closed source waaye ishiisu waxa xiran tahay waxa uu ka sameysan yahay core uu ka sameysan yahay cid arki karta ma jirto okay linux ka maxaa waasaga linux ka waxa waaye waxa waasaga waa open hardware waxa waaye qalab walba computer baa lagu shubi karaa oo ku shaqeynaya wuxuu kaloo sameeyaa wuxuu yahay waa open source codkiisa waxa uu ka sameysan yahay waa la arki karaa okay open source mac ba ku soo aray mac asaga waa aksi waxa waaye waa closed hardware shirkadda apple computer aan ahayn oo ku shaqeynaya ma jirto waa closed hardware waxa kama dhigi karnaa codkiisana lama arkayo waa closed source okay waa closed source inta aan iska introduction iyo hordhacay meesha aan socono marka ayaa bilaabay maqlaaya fadlan chat ku soo hadal hadii aad wax la kulanta maqalka ama shaashada su'aasha marka aan ka jawaabayno waxay tahay online ama waxa waaye muxuu muhiim u yahay in aad Linux u gurto waxa soo jeedinaya Mas'ud Cabdiraxmaan oo RCS certified
يعني كسك لما شانو بيسك على فاس دواي ما أنت أنا ما حد كديجيتال بس سو أروري إن لينكس محل لامرك لينكس وحالة ده وحلونا واقع أنت بدن لينكس حلونا واقع وأوبن سورس واي كود كيس وفريعي وحالة بدل كنا إدول بق وأجوك جوا واحد كبدل كرا كود كيسة أوكي وعقد دواي هاي ويندوز كو كدوي ويندوز كو خريا شركه مايكروسوفت ديفلوبرز كذا اد اسكال بس واحد كبدل كرتو اكلو اركرت مجرتو اوكي واكاسو عكس كو يا مرك واحد مكا لنا وا بريباريتري واحد كلام انا وحا واي وا واحد خيرن او كلوس ده واحد كل هيل كرن اد اسكال هيد موفي واحد قبل مكا لنا ما هو اد اسكال انا واركرتا اني ون ذا وورلد هاو اي اراوند ذا وورلد واركي كرا اوكي ادفانتج كو لينك اسكال يا ما هو وفري هذول بايل كرتو لايسنس مالها قيبة بدن مولية فرشنا بدن مولية ديستربيوشن فرشين أسكوت ديستربيوشن كم حكمة لمركة كوبونتو ليا مينتو ليا كدارو ليا سانتياغو سوليا قد هادو ليا قيبة بدن مولية ضبطوا قيبة مولية محاوي وحو قيبة بدن مولية وح كلامنا وحواي وأوبن سورس واي وأوبن سورس واي وأوبن سورسي وأوبن sorsi okay marka layrka sababta loo maayay waxa way ninkan lahay line store fact aya abuuray carl keys ama break system keys oo social boqol sagaashan iyo koodi ayuu abuuray okay carl ka maxaa mar carl ku operate system ka leftirkiisa wa operate system ka leftirkiisa carl loo yaqaan okay inta sena faana maleenaya architecture ku leeyahay marka naqshada uu leeyahay maxaa way ماشي أسر رئيسي وهذا يرغب كمبيوتر كي وقلب كي ماشي واحد لغوش باي وحاكو شوبان كارنال أما بريك سيستم أكو شوبان كارنال كا وحاكو سيا جيرو شل واحد لدها عن شل وماشي واحد لغو قرايا أمر الله اللي وارك دانا براكتكالي وحاكو لو شركاس وحاكو لغو قرا شركاس وحاكو لغو قرا يوتيليتيز واحد لها يا أمر رأ قف كمرك يوسر كي واكن utilities qoraya awk who vi cat sorti lscc waxbu qora marku waxyaabahaas qoro ayaa waxa dhacayso in marku waxyaabahaas qoro ayaa waxa dhacayso in shell ku qoro kernelka loo gudbiyo kadib hardwareka la siibara kadib hardwareka la siibara ayaa dhacayso okay ayaa architecture-ka inu cadi yahay ya su'aal ka qabo wixii discussion ah waxa tan weesi chat ku soo hadal waaw ku kala duwan yihiin inta la isticmaalo aaqil way ku kala duwan yihiin waa ku kala duwan yihiin Red Hat ka inta badan loo isticmaalo ayaa ganacsiga waxbarashada inta badan Ubuntu loo isticmaalo mid bashaqooyin gooni loo isticmaalo laakiin inta badan waa scoperate system guudahan wa operating system laakiin shaqooyinka way ku kala duwan yihiin okay shaqooyinka way ku kala duwan yihiin okay taashin taaga baxno ya kale aka soconayna okay linux score ma hadir markii linux score waxa jira microsoft dos jirjir oo shaqada madu oo isticmaal jiray abal maga jirjir asagana waxa kale jirjir wax la yaqaan unix dadkii inta badan isku khaldaan unix iyo linux ka uu ku horreeyay waxa yar raqiis u ahay waxa kale waxana inta badan pc yada ama computerada personal computeriska ayuu aya lagu isticmaali jiray okay aqabada jirta maxaa markaa Mac iyo DOS iyo operating system Mac iyo Unix ka iyo DOS ka kulli waxay ahaayeen proprietary waxa marka leena waa proprietary wax kale ma ahane waxa waaye wax kale ma ahane waxa waaye waa waxa waaye waa waxa waaye eddi iska leh bisaa isticmaalaysa ekol isticmaali karto mana wax xireeyay operating code waxa waaye protected waaye modification waxa laga bedelaa lama ogolo adona license aan bixin okay adona license aadan bixinin waxa ma qaban kartid marka linux score ma hadiran daanay magaj mag mid leh apple mac la dhahayo qali ahay microsoft mid leh
يونيك اسمي ده لهيت دمان وحرم انكلوس اللي هاي اوكي دمان وحياه انكلوس اللي هاي برنامج وحي من مركز الله يجي اي بروجكت ما دام البرنامج كان وحياه انا ولا كلوس اللي هاي جي اي بروجكت مركز وحنا نعاون هاي دي جي اي بروجكت واحد كلام انا وحال عيني كان الله يرجع استولمان على هاي رجع استولمان وكل عام سنه ما دام من كان لليهي من كان لليهي ما كذا يو دوسكا يونيكس كما دام الكلوس دهين اسق عرفتي و هو قبي ان وها فري لا غنيو او سوفت وير فري لا غنيو مركه برنامج و هو كان جي اي بروجكت الله هاي او لو سو غابي جي اي يو از نوت يونيكس يعني سي ذا يونيكس او كلام ماها جي اي يو is not unix sida unix oo kale ma aha barnaamijka marka cid walba free uga dhigay project uu ahay en compiler ki wuu dhisay fashion crude laakiin sidoo kale operating system ahaan lama develop gareeyay kana marka waxa waa wax kale ma aha waajib iyo project yalla linux ku ka horeey qoladan unix si waxyaabahan uu wala camera iska xirqad ku baa umba cuslanahay waxyaabahas ayuu kaga daba tagay marka waxyaabahas ayuu kaga daba tagay en balki en jeeyo project okay waxa jira marka wax loo yaqaan beginning of linux score bilowday linux wuxuu bilowday ninka la dhahayo en andrew tabnow ayaa wuxuu sameeyay barnaamij yar oo loo yaqaan linux oo xogaa version yar oo linux ka laga fuliyay vc aan loo isticmaali jiray ee xogaa tiigin galaas waxbarashadii oo bilis samalo isticmaali jiray laakiin sabka warshad loo isticmaali jiray marka linux smash ka bilaabay marka linux kana koray ninka uu develop gareey oo waxbarashad loo isticmaali jiray gaar ahaan loo isticmaali jiray marka dambe sagaashii ninku uu ardayga la dhahay linux tor balis oo second year ahay sanadkii labaad ahay computer science ayaa uu develop gareey operating system linux la dhahay version kisan uu yahay 1.01 okay history ga marka aan iska soo koobno ko waxaan daanay linux ka waxa jira koor dosa jiray maga jiray unix sa jiray dhammaatay way xirnaayeen jeeyo project ku xigay waasaga ahay aaminsanay ninka rid install ma sidii ina farci ku aaminsanay sawir kista ma wajidan in operating system ka laga dhigo open yaani software in open laga dhigo oo aan la xirnin cid walba ay wax ka bedeli karto asaamarku berisan kiswayl lama develop gareen laakiin sa rashin code uu sameeyay compiler ki uu horeey okay linux score linux mid la hagaajiray oo ninka adiga sameeyay andrew linux sala dhigay jiray vc yada iyo waxbarashada ayaa inta badan vc yada iyo waxbarashada inta badan loo isticmaali jiray ganacsiga loogu ma talagelin ganacsiga inta badan loogu ma talagelin okay ganacsiga loogu ma talagelin marka ardayga la dhahay line storefall ayaa waxa dhacday in ku 1992 second year ah galaxy node chase codka ma maqla ma tiri codka ma lay maqla dad kale way maqlaan san jecelahay ala iphone iska gaaj ama linkiga dib u soo gal ama linkiga dib u soo gal okay ku 1992 ayuu develop gareey okay linux today maanta linux xaq uu maray marka taariikh waxa ka soo aqbalay graphical user interface uu leeyahay waxa la dhahay inta badan windowska waxa la windows marka laga hadlaayo windows marka laga hadlaayo waxa la 98% waa GUI okay yaani 2% waxa la laha 2% 200% waxa waa CLI waa command line shaashad boo isticmaala linux kana waa aksi 98% waxa la isticmaala CLI wuxuu kaloo isticmaala linux ka wuxuu kaloo isticmaala 2% na graphical user graphical user waxa waa ma yaqafka oo la macaamilaa shaashado oo click oo new folder something and code basti waxaaba sidoo la macaamilaa CLI na waxa waa inuu shaashad boo ku qoraa wixii intaas uu ku qori lahaa okay marka graphical user uu leeyahay super computers computerada weyn ee serverada lagu isticmaala anywhere maanta marka waxa way qaybo badan u yeeshay ila 83 qayb oo linux ka jirto ila meeqa jirto
83 parts ajiro 83 parts ama versions ajiro oo Linux ah oo kala magac ah inta badan scan ali mushaqaha ku qaran commercial loo isticmaalo. Okay, okay, marka ku qaran commercial ahaan loo isticmaalo Linux ka qaabka loo isticmaalayo marka aan ku sii soconno Linux studio marka qaabkaas loo isticmaalo marka waxa jiro research waxa jiro la sameeyay 2000 iyo research waxa jiro 2000 iyo 2000 iyo waxa la isticmaalay maleenaya 2006 inta qof isticmaalay shwaagi 1994 inta aan qof isticmaalay jirtay hadda laakiin soo jeedan 2006 research kan maray haduu ka sii badan yahay hadda waxa la waxa lagu qiyaasaa 29 milyan oo qof ay isticmaashay Linux aan lagu qiyaasaa ila 29 qof oo milyan ba isticmaasho ila 29 milyan oo qof ba isticmaasho isoo marka qaabka uu kore graafikaal ahaan isticmaalkiisa iyo dadka iyo dadka ee dadka isticmaalaya maanta. Okay, question ka su'aasha waxay tahay marka why shift to Linux sababta maxay tahay aan ugu guureyno Linux why sababta aan ugu guureyno Linux maxay tahay su'aashaas waa su'aasha u baahan in aan isweydiino ko waxa waa free waa free lambar laba license ka aan baahan waa free lambar laba multiple users uu leeyahay multiple users hal ahaado multiple users maxaa loo jeedaa anaa da computer key windows ka male magla codkayga multiple users uu leeyahay user farabadan uu leeyahay user maxaa loo jeedaa computer ka qofka marka ku jira ay ka shaqeynayo user loo yaqaan computer ka marka qofka ku jiro ay ka shaqeynayo ayaa loo yaqaan user. Okay, marka qofkaas ku jira loo qalka qofka ku jira loo yaqaan waa ka anaa inta qofkan user kaas jira xarafti aan kaga jira qof kale window ma soo gali karo laakiin saliin kiska barad kale arki doonaa ila 2-3 qof inta doonta number of users soo gali karto marka qaybta labaad su'aasha labaad aan uga jawaabeyno waa midas. Okay, okay, taam isla fahmay wixii su'aal ah intaan u galin comparison kan sababtas ku waxa leenahay waa free license lacag la yaaban baano lambar laba multiple users markiiba ka shaqeyn kara systemka dhexdiisa halka window uu hal user ka shaqeyn karo halkiiba marka ka bax mid kale ma soo gali karo. Okay, waa ka soconayna marka isbabardhiga sameynayna Linux iyo Windows isbabardhiga sameynayna waxa waa price dhanka lacagta kan waa free kana waa halkii mar waxa lagu gaban karaa haduu waxa wax sax yahay content ila 100 content. Okay, price marka aan marka yaa fiican price ka waxa fiican window ga fiican fudnaashaha waxa fiican Linux ka fiican price ka sorry sababtoo Linux waa free kana waa content ila 100 content halkii mar operating system waxa anaga isticmaalnaa inta badan wax iska koobi waa original maaha license maaha. Okay, waxa kale oo jirto ayadana easy fudnaashaha yaa fudud fudnaashaha dilada inta badan Linux wax badan lagu daray graphical lagu soo daray waxa badan lagu soo daray laakiin saxdana still waxa ka fudud ee dadka jecel yihiin oo dadka jecel yihiin marka labada qodob aan soo doobo aan soo koobo haddii maqli fadan dad ku soo hadal qiimaha dilada oo Linux ka ku fiican fudnaashaha dilada ama illa fahmi kara waxa isticmaalkiisana oo dadka ku fiican. Okay, aan ka soconno isku halayn yaa isku halayn kara security aan waxa isku halayn kara Linux iska security uu dooga waa iska dibadan yahay restart isku jira waxa waa shaashad madow isku soo baxayso shaashad blue soo baxayso nafta ka dhacayso okay marka qaabka soo marka isku halayn waxaan dhaleen waxa ku leh Linux iska security aan software hadii la do software ku soo baxay software uu aqbali karo software hadii la dhaha waxa software badan window Linux ka kuwa badan uu leeyahay ku soo baxaan waa lagu shub karaa lagu isticmaal karaa hadana still window ga fiican marka laba iyo laba kala wataan price ka waa Linux ka fudnaashaha waa window isku halaynta waa Linux ka
software kan waa window waa laba iyo laba afar meel ka sameeyay okay software cost ayaa ku saaray software in lacag laga la baxo softwareada la lacageeyo oo dhammaan softwareada Linux waa free kuwa qaar waxa laga yaabaa window ama shirkadda Microsoft ay leedahay in lacag yihiin 20 ilaa 200 dollar meelahaas u dhexeeya halkii koobi marka software cost aan kala qaadno software waa kan caadiga ah oo inta badan inta software ku ma kara lagu isticmaali karo laakiinse software cost ma kan leeyahay waxa waa lacagaha softwareada lacagaha ay joogaan shirkadda Microsoft iyo baalki iyo Windows okay hardware ku soo saar hardware ka waxa ku fiican Windows Microsoft inta badan waxay sameysaa any hardware maanta any hardware oo support gareena Microsoft kuwa qaar laakiin Linux ma support gareeyaan marka waxa la software cost waxa ku fiican Linux hardware kana waxa ku fiican Windows security waa meesha ugu muhiimsan ee Linux lagu doorto security ga maxaa marka security ga waxa aad ugu fiican oo inta badan lagu amaanaa Linux ka lagu amaanaa sababtoo ah xitaa iskuulaynta marka ka su'aal leh wuxuu ku leeyahay sanado iyo bilooyin ayuu Linux ka start isku direynin uu darnaan karaa systemkiisa security ga waxa fiican mar walba Linux ka fiican joogada computerka ma soo weerari karaan okay laakiin suu dhow inta badan farnada bal waa la soo weerari karaa maadaama wax graphical yihiin marka this all marka comparison ka ku sameeyneyno bareska PC iyo funasha laba iyo laba bareska waa Linux funasha waa kan windowga iskuulaynta waa Linux software ka waa window software kasta waa Linux hardware ka waa window security waa Linux okay waxa aad tahay waxa la Linux distribution Linux distribution maxaa loo jeedaa waa qaybaha ama farshinaha uu leeyahay inta nooc uu leeyahay farshin xitaa ma farshin waxaan dhigi karnaa waxa marka isku mid yihiin window 10 7 aan leeyahay aan dhigi karnaa farshin waa isku window bas laakiin kan waa sidan Linux laakiin sadana kala magacyo wataan waa kala kala si loo isticmaalo Ubuntu ka mid ah Suse ka mid ah Mandriva ka mid ah Fedora ka mid ah way badan yihiin Red Hat ka mid ah anaga maanta sabab waxaan qaadanayna Red Hat ka is all ila sidii tii saddex nooc uu leeyahay Linux ka okay la sidii tii saddex nooc ayuu leeyahay Linux ka okay Linux ka program language ma taageeraa yes dhammaan luqadaha cross platform loo yaqaan cross platform maxaa loo yaqaan waa luqadaha window lagu isticmaali karo Linux lagu isticmaali karo Python ka mid ah Ruby ka mid ah Verily ka mid ah Java ka mid ah anywhere open source luqadaha loo yaqaan dhammaan tood oo cross platform ka any operation lagu isticmaali karo way ku soo baxaan Linux ka okay education waxbarashada muxuu ka qaata Linux waxbarashada muxuu ka qaata Linux waxbarashada dhammaan inta badan adduunka hadda sistemada waxbarashada ayaga loo guuri sababta loo guuri maxaa waa factor ku weyn security ee waa dowladaha sida Hindiya Faransiiska Pakistan Czech Republic Brazil Germany USA Austria Spain China and Peru dhammaan to system code waxbarashada leena government iga sistemada dawladda waxa waa waxay isticmaalaan Linux ay isticmaalaan okay Linux ay isticmaalaan okay waxbarashada ku soo haray barnaamij waxa jira lahay OLPC oo lagu soo gaabiyay one laptop per child inuu galbo inuu waxbarasho helayo mashruucas inuu galbo waxbarto inuu laptop gala mashruucas aydin adduunka ka socday wuxuu ku qacayaa computeras wuxuu ku rangareysmayaa Linux one laptop per child yallah Linux ay ku qacaan jaamacadaha sida USA, Germany, Netherlands, Philippines, Brazil, Russia, Switzerland dhammaan computerada waxay ku shaqeeyaan Linux ay ku shaqeeyaan. Okay. Linux ay ku shaqeeyaan. Okay. Security ga virus skill low, wax virus laha ma jirto Linux ka. Wax virus laha ma jirto security ga. Okay. System ka waa bulug iyo shaashad dhimatay iyo waxyaabaha sidana arki maysid okay Linux ku wuxuu kala ku fiican yahay hardware-ka hore ku kaca Windows-yada hadda mararka qaar hardware-ki hore kuma kacaayo laakiin Linux ka wuu ku kaca hardware-ka hore ama qalabyada hore conclusion marka ka isticmaalaysa adigu ku xiritaan marka doqon
adoo stability ga degnaasha virus ka adoo ogni bikish qodobaan aan isticmaalan in ay government ga madawladaha isticmaalan program language kan ku imaado intaano qaybinu yahay security si fiican yahay software cost si fiican yahay suqaalinta fiican tahay qiimisa jaban yahay this all maxaa waa fi aad qaadanaysa marka it is your choice I think so that job there in our measures ka helay inta waa iska concept theory ee xaraba ina sambalaan aan aragno ee qaabka uu u shaqeynayo layna iska chatka ku soo hadal wixii commenti aqabto wixii concept aqabti ee chatka nagu soo hadal fadlan chatka nagu soo hadal fadlan chatka nagu soo hadal okay hadalkan waxa ku dhaxshubay wa layna kis wa distribution kamida marka inta badan business-yada ganacsiga isticmaalaan waa qayb ka mid ah Linux fadlan hadii wixii aw baahanta in lagu waxa u baahan tahay in lagu turxaan bixiyo chat ku soo hada okay okay soo ka Linux ka qaab aanu gaarin hadkaan oo war dad sanad farshin kisa ee war dad sanad MS Office weelayhiin barnaamij waxa jirta open office la doon oo ku soo baxay oo lagu shuban karo weli barnaamij kaas wixii su'aal maskaxda ka buuxaya Linux marka saxan soo baxo waa ka desktop kisa qaabkan uga graphical uu leeyahay meel shaas application ismaan la yalo ee documents iyo waxyaabo badan ku soo baxay marka right click aad leedahay terminal kana furnaysa marka terminal ka marka saxan furato qofka user ka ku jiro ayuu ku soo saaraya user ka ku jiro maxaa waa root Allah waa qofka admin ku dhigma marka uu jiro san joogo meesha joogo yaan ahaa dhigi kartaa who am I ani yaan ahaa qofka ku jira systemka yaa waay cd howl adeegta desktopka joogo hadda rootki aan joogaa userki booskiisa aan joogaa this all market multi user ayaan rabaa inaan hadda adoo ku jiro qofka systemka hadda root waxa ku jira root as the same time hadana user kala soo galaayo ab terminal user kala waa gali kara aan wareega tusaalahan student user la hadlo marka meesha fiin inta huwa ma hadayaan do yaan hadayaan do student iyo ku jiro meeshaan ay ku jiro root ay ku jiro huwa ma yaan do yaani multiple users waa sababtan uu sheegay uu ku fiican yahay ان يوسر عندنا فايل كان يوسر كان دونت سو غلاي مركز سيستم كسميستم لكن سو ويندو هل يوسر مركي بغلي كرو اي هوب اني عدى كونسبت تاس ما كاله داو باهانتا ان انا ورتو ولا رارتا ان ورتو ام كي دير عليه داي دير 1 دايركتري 1 وكو اور مايا ال اس ا عليه داي دير 1 واكو اكو اور مي فولر كاغي دايركتري كاغي واكو اور اس اول مركز قاب كاس ريلا سو دا بي انت بدل الاستعمال مركز على اعداد دكتور ريموف مانس ار ايرون يس وترايا ال اس ا ليداي ديرون هذا السيستم كي ولا غساره ديس اول مره قاب هو سكنايا لينكس كا مالتيبل يوزرز اوكي وحي كل سؤاله هذا دونتو اه سمين كارتا اسو جرافيكال وليها لكن الله بقول كي ولا استعمالها فكاس ديرون اسو جرافيكال سي ال اينا hawaa waa sameena dirtu aan ku sameenahay mk dir aan leeyahay dirtu akas dirtu hadduu imaanaa shaashada desktop ku soo fulaaya desktop ku yaalo this all marka qaabku uu Linux ku shaqeynayo yaa kala su'aal qabo marka soo waqtiga dhamaan raba labadaba graphical waa la isticmaalaa Saciid oo jeeda waa kan graphical uu leeyahay laakiin sama yaro waa kan aadada uu jeeda new folder aan leeyahay directory tree aan isticmaalaya graphical wuu leeyahay laakiin sabab qolkiiba laba laga isticmaalo same date u baneeyay
يا كل السؤال كلا قوة صوبتا عنو قادة نينو يا كلا جيس أول مركة قابكو كفي عن ياساق هادو اسكا دارنا هذا شاشة دان مدوك إيا وحبا إيا فايرس إيا مجرتو software badan oo sagay imaada inta badan applications ka daaragto oo soo fureysa utilities waxa la jirto wuxuu leeyahay dictionary wuxuu leeyahay archive wuxuu leeyahay zip wuxuu leeyahay this all habon leeyahay terminal wuxuu leeyahay terminal waxa kan caadi screenshot wuxuu leeyahay and wuxuu leeyahay where is gedit wuxuu leeyahay system tools antago accessories antago gedit wuxuu leeyahay gedit ka wax kala maana waa notepad kaad ku taqaanay Firefox waxaas ku kuma gedit wax kala maan waa notepad ka window ku taqaanay qaabka dadka oo qare graph ka qaabkan loo isticmaalaya waa notepad ka ku taqaanay markii file la leeyahay graph ka wule linux install ya kale ha Cabdiraxmaan Maxamed Red Hat waa distribution ama qayb kamid ah linux ka waa badan yihiin intaana kamid waana sideetan iyo saddex in ka badan laa intaana ugu caansan Red Hat waa qayb kamid ka sambalka aan aan tusayo waa Red Hat ya kale isoo markaa qaabku ku ficayaan hada window waa ku jira cid aan kan ayna soo gali karto kan marka ka buuxo user kale soo gali karaa laakiin sidii in kiska virtual machine ku dhex jiro multiple users soo dhex gali karo security isna wuu fiican yahay tone power iska dhamina shaashad madow ma jirto adduu kan inta badan asoo isticmaalaa ganacsiga waa weyn haga isticmaalaa sababta window waa very vulnerable aduu yaani wuu dhibaato kara da isticmaalaysi ya kale wixii maskaxda ka guuxaya ama is leedahay cadeyn u baahan marka insha Allah taala ma hadka edit diyaar waxa course ka way qaadanaysa ha looma isticmaali karo dalmaro ee aan ceedo waxa jirta linux ku xuleeyaa qayb hacking gooni ah loo yaqaan kaliya linux kaliya linux wuxuu ku suurtagelinayaa in commands aad ku dhufsan karto network iska iyo aad u isticmaasho marka kaliya linux loo isticmaalo aad loo isticmaalo kaliya linux ah had soo kiis inta ku jira maalayna kaliya linux distribution iska isma laakiin sa kaliya linux loo isticmaalo kaliya linux loo isticmaalo aya kale wakas aadina artamaana kali linux kara loo isticmaala wakas penetration testing iyo digital forensics loo isticmaala offensive security waa lagu weeraro isa advantage kisa faa'iido dariis oo iska cadahay dadku su'aal as weydiina marka dadka ay wasaar u fuliyo waxa buulaya way dadku window isticmaalaan faa'iido dariis oo adag yahay maanta dhan command digana la qoraya qof ay aan baran command diga cmd mkdir iyo maqorro ku rafaadaya taydaris waa taas way window loo isticmaalo inuu qofal ba fahmi karo right click new folder copy paste aadi cid ba fahmi karto kan la kasta la fahmi karo ay ya kale insha Allah wa seminar ka tan noo yahay iska concept iyo guud ahaan hadii wax su'aal jira waqtiga uu dhacaya waxa ka soo gabagabeeyay insha Allah ta'ala ادي كورسو دارين ان شاء الله تعالى سنه ضيفه لو برايا او تلاقي كورس ماستر ان شاء الله سو دوال هذا سؤال كابتن وقت الزوم كفر ده هو دعايا ادول بابو تاجر مود كمبيوتر سوبر كمبيوتر مرين ادول بابو تاجر ادول بابو تاجر هادور بابو تاجر انك سو هادور ده قار اولد هادور حتى هو تاجر ها كوكا لا شقيسكم مرحبا